السلام عليكم أخيات كل الكون في الدم ومكلا يو بشير عادية بشير عادية وحنا أنت دوني دي لايك اللي قلنا إن كوكلا في سنة برنامج آد مهمة والله حريدة أنت بدل تعلمت يو قيده هيك كده دون قال هن تعلمت السر يو سكنتريا أنت بدل حريدة بالكاسي هدول في هاي بالكاس أكشولي وبرنامج program ka wax la yiraahdaa Google Classroom baa la yiraahdaa marka Google Classroom ka waxay inta badan isticmaalaa jaamacadaha ardayda dugsiyada sare iyo hadaba Google Classroom Google Classroom waxa weeyaan si kala haday noo dhigno waxa weeyaan waa electronic classroom waa classroom online ah ardayda ay ku jirtaa macallinku ku jiro macallin badan ay ku jir karaan ardaydi lagu xadirin karo asalmanadi lagu diri karo astaradii kala duwanaa haddii video yihiin online ah haddii yihiin qaar la soo duubay slide duubaad waxaa soo dhan lagu soo dhan karo asalmanada lagu diri karo sidoo kale grade-ki oo halka grade-kooda laga siin karo oo lagu shaqeyn karo iyadoo la tusiyo arday kasta wuxuu khalday within the classroom gudihiisa sidoo kale testiyada iyo quizyada lagu qaadi karo imtixaanada laftooda xitaa lagu qaadi karo isagoo haddana la magaraysa ay witness le ee teknolojiyada badan ay u leedahay witness waxay bisahan kaga muuqato waa laba class in alaaninta doonto waa samayn kartaa hadda doonto classyo isku mistowa ah laakiin kala waqtiya qarangal regal dambe ayaad isugu keeni kartaa meel ardayda iskuulada u samayn kartaa oo aad classka kuwaad kalabaad saddexaad afraad meel isugu wada keeni kartaa casharaad kula wadaagi kartaa fariimaad ku siin kartaa tusaale ahaan kale imika classkana dabalata ardayda waa kuwan ku jira ransailiskiila kuwalata ardayda ku jira dhammaantood halkan ardaydu ku jiraan haddan doonayo salaahan inaan xog siiyo halkan baan tagaya marka markan halkan tago waxa laali wixii aan doonayay ayaan u farayaa casharada ayaan halkan kula wadaagayaa iyagoo online ah waajibaad baa ku siinayaa awaamir baa ku siinayaa waxyaaba fara badan baan ku kala qaadanayaa sidoo kale waxaan samayn karaa inaan assignment ardayda ku siiyo sidoo kale waan waqti dhiirleygii sii dhacay assignment kanoo kale tusaale ahaan shan iyo labaatan ka ardayda lagu assignment gareeyey oo laga rabaa inay kasoo jawaabaan ama ilaa lix iyo labaatan arday weyar cafan oo mid kamida soo xaadiriyey marka dhab markiski baa sidoo kale halka ku yaala tan markiisa arday waliba jawaabihiisa halkaas kusoo gudbinaya calinka wuu saxaya kadib halkaas ugu celinaya brefite comment iyagoo ah dabeetana dhammaan interactionkii ardayga iyo macalinkii ardayda dhexdoodii wixii oo dhan waxaad u samayn kartaa inaad u qaado haddaba programka leedo Google Classroomka waxaa aasaastay shirkadan la yiraahdo ee Google-ka oo u sameysay waxbarashada iskuulada gaar ahaan iyo madrasadaha tacliinta sare ee badan labadii kun iyo afar iyo tobankii ayay markii koowaad sameysay laakiin bishii May meelaha aan xidhiidhi ayaa filayaa then waxay haddana si toosa u daafurtay oo public noqday labadii kun iyo afar iyo tobankii August labadii kun iyo tobankii waa isla sanadka gudihiisii ayuu bahalkan noqday in la isticmaalo oo madrasadaha waxbarashada si toosa u soo galay marka uu online class kasta hadii loo eego ardayda lagu xaadiri kara surface badan oo magaranaysaayay macalinku galaaska intuu tago ardaydii u qaban lahaa magaranaysaayay qabanayo ceebaha waxaa ka mid a gradingkii baa kamid a dadkii magaranaysaayay tusaale ahaan ku jiray teachers waad ku infite garan kartaa haddaad doonayso halkan baad dhigi kartaa waad ugu yeelan kartaa marka adeegyo fara badan ayuu kuu qabanaya bahalkani inka hal teacher loogu jiro macalinka aniga oo aasaasay ardaydii baa ku jirta waxay ardayda waxaad u ogolaan kartaa inaad comment ay bixiyaan ay ka jawaabaan eebu interaction dhexdooda dhex maro waad ka xidhi kartaa waad ka saari kartaa waad kana garan kartaa macalimiinta laakiin haddii ay wadaagaan hal Google Classroom same yacni waxay leeyihiin awood isku mid a inay editingka ka samaynta ka saarista marka laga yimaado inay group la garayaan tusaale ahaan classka ay la gariyaan marka waxyaaba fara badan buu kuu fudaydinayaa oo marka laga hadlayo waxbarashada online-ka waana ta aad wanaagsan in macalimiintu ay isticmaasho si ay ardayda kala duwan ula xidhaan ay waxbarashada u geeyaan marka kani waxa weeyaan adaa maamula yacni tusaale ahaan oo kale ardayga marku usoo biiraya qaab uu usoo biiraya markuu macalinku usoo biiraya qaab uu usoo biiraya waa dhammaan activitiesi oo dhan waxa weyaan under the control haddaba sidee loo aasaasiya waxan si aad u aasaasto waa inaad leedahay email ku waa leedahay gmail waa leedahay marka gmailkaaga halka waxaa ku taala daaqad ay ku jiraan Google Apps daaqadaa Google Apps-ka haddaan click dhahdo waxaa soo baxaya appka kala duwan ee Google ay leedahay tusaale ahaan Google Search
my business map key, gravy, gmail key, contacts kaaga hadaad ku safreysa calendar key, baatan wada xidhuule photos key translate abab feedback wada baa ku jira abab kaas ayuu hadaba google classroom ku jira waa kan marka google classroom google classroom baad click oranaysaa dabeetan google classroom sidan buu soo baxayaa imanka labadan way sameysan yihiin haddaan doonayay inaan mid kala samaysto waxaan ku dhufanayaa plus plus taa laba opsho maa ta sare waa join class marka join class aan idhaahdo haddaan doonayo join class waa sheeko kale oo sidaad google classroom samaysan ugu soo biiri kartaa video kala ka samayn doona dinaa kale laakiin hadda waxaan ka hadlayaa inaan samaysano classroom inaan arday u sameeyo dadkan aan ku soo koro waxaan oranayaa create classroom ayaan ku dhufanayaa create classroom markaan idhaahdo halka waa inaan fikirayaa oo macnaheed waxay ka hadlaysaa inaad waafaqday dhammaan waxyaabaha kala duwan si aad continue u tiraado marka ayaha read and understand the above notice and I'm not using classroom at school with students waa inaad tigsaysaa anyhow that waa continue u tiraado markaan continue idhaahdo daaqada may soo baxay marka wuxuu leeyahay classmate waa inaad magac u bixisaa tusaale ahaan oo kale waxaan oranayaa tusaale ahaan kasoo qaad semester salaahan tu saaso kale ama adigoo department yara kusiiya haddaad iska fahamsatay oo caadi sectionka uu yahay tusaalahaan waxay adhig waxaa soo kale aad sii raacso subjectba kusii qoraysaa subject yahay tusaalahaan kale hadduu yahay allahuma salca hadduu yahay tusaalahaan oo kale introduction to business oo kale hadduu yahay ama wax muddo wax mudu inaad kale introduction to business sidaas oo kale waxay duwayso ruumku yahay haddaad garanayso maaha requirement waxaan odhan maha keliya waxa requirement oo waajiba semesterka ama class nameku uu yahay salaan kale hadduu yahay class one aad duwaysa taro saro kale sectionku ka tirsan yahay boys section gala section semester dhibaad waxaasoo dhan baad kuqon kartaa subject baad kuqon kartaa ruumka uu yahay waa optional waana iska dhin kartaa waana kuqon kartaa markaad salaan kale haddaan idhaahdo imaka allahu sala maxamed inaan idhahdo room one room one inaan idhahdo salaan kale kusoo qaad umoon baan leh kana create baan leh create baan dhaktaa leh uu isamaysmo marka marku isamaysmo talaabada ku xigta waxaa weyaan waa inaan kusoo gulo dadkii arday waa inaan kusoo gulo ardaydii waa inaan kusoo gulo ardayda hadaba qaabkee ugu soo diraa ardaydii marka inaan kusoo diraa hadda kan waa samaysmaya salaan hadaba waa samaysmay good work waa class one class one leh halkan waa bedeli kartaa sawir baad soo gashan kartaa adigoo odhanaya admin fuuto oo qofa ka maqlo bedeli kartaa samaal dhammaan waxyaabahan oo dhan buu leeyahay marka maxaad hadaba samaynaysaa in ardaydaad kusoo gurto si ardaydii ay ugu soo diraan waxa u leeyahay koodhka koodhka haddaan imika halkaa ku dhufto soo dhaweey koodhka waa kan koodhkan ayaan hayla garanayaa dabeetana ardaydii baad u diraya ama tusaale ahaan oo kale iyagoo galaaska fadhiya samuuradda ugu qor waa taa koodhka taaso de koodhkaasi markaa geliya markay join class samayan marka tusaale ahaan oo kale markay kusoo diraya ardaydii galaaska markay doonaan tusaale ahaan ardayda ay doonayan inay kusoo diraan galaaska sida markay samayan waxay tegayaan galaas hadduu computer isticmaalayo join class bu oranaya dabeetana koodhkii aan hadda ka hadlayna ayuu halkaa dhigaya join bu oranaya koodhkan waa inaa u dirtaa ardaydaad markaa markaasoo kale ay kusoo diri karaan sidoo kale abkani waxa uu hadda leeyahay moobilkii kula soo diri karaa marka bahalkan brograamada laga soo diga la yidhahda bahalka la yidhahda google play store ayuu kala soo degaya abdigii moobilku ku shubanayaa join class buu odhanayaa koodhkaa u diraysaa koodhkuu dilaya ardigii wuu kusoo diray markuu ardigii kusoo diro hadda waa zero student kaara asaas somaal laakiin markuu kusoo diro halka lix iyo labaatan arday koob iyo labaatan arday intaasoo galaasba isku dirka deetana maxaad kula qabanaysaa waxa laaliya waxay ma garanaysaa ardigi necessary aad kula wadaagto marka whatsappka iyo waxaan ba waxyaa ku garanaysaa maaha waa unprofessional marka iyo garanaysa telegram iyo waxyaabahaas oo garanaysa hub okay laakiin waxa muhiima inaad kaloo kale kale wuxuu ku ogolaanaya marka class hub class hub waxyaabaha uu leeyahay class hub baa ardayda ugu dirtay uu gudubina streaming kii buu leeyahay stream line of toosa grading kii buu leeyahay whatever ma garanaysaa boss kale ayuu leeyahay waa ardaydii kula wadaagi kartaa marka waxyaabahaasoo dhani waa very important weyn ardaygii aad si online wada xiriiraan waxaan filayaa inuu noqon doono fiyogan mid aad idin caawiya waxaan ku xusiin doonaa dilahay kadi waa qaybo dambe oo siyaabaha loo isticmaali doonaa anyhow aad baad mahadsan